saddexda bisha May waxaa dunida laga xusaa maalinta warbaahinta adduunka, waxaana inta badan laga hadlaa dhibaatooyinka warbaahinta soo wajaha horumarka iyo nabadgelyada saxaafadda. Magaalada Garoowe waxaa maanta laga xusay maalinta warbaahinta caalamka. Ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB iyo wasaaradda warfaafinta ayaa qabtay munaasabad loogu hambalyeynayo maalinta warbaahinta adduunka oo ay ka soo qayb galeen wariyaal badan. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland Faysal Khaliif Barre ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan ay u leedahay saxaafadda Puntland. Markaas waxaan rajaynayaa munaasabadan oo maanta laga xusayo magaalooyin fara badan oo Soomaaliya oo ay ka mid tahay Baydhabo, oo ay ka mid tahay Kismaayo, oo ay ka mid tahay Muqdisho, oo ay ka mid tahay Cadaado, oo ay ka mid tahay Garoowe, dhammaantood waxay yihiin munaasabadahaas kuwo si isku mid ah looga xusi doono halkudheg toosa oo isku midan laga wada qaadan doono. Halkudhega sanadkan aynu Soomaali ahaan qaadanay waxa uu noqonayaa, waxaynu xoojinaynaa macnihii badqabka warshadyanka, waxaynanu sidoo kale dhiirigelinaynaa si wada jir ah in nabadgelyo taama ay Soomaalidu gaadho. Waddanka Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, wuxuu kaloo u baahan yahay in la daryeelo isla markaasna la ilaaliyo xuquuqda saxaafadda, si saxafigu si badqaba ugu soo gudbiyo warka ay doonayaan bulshadu. War la helaa talo la hele, haddii xorriyatul qowlku ama saxaafaddu ay noqoto mid cabursan, waddankaas horumarkiisu shaki kuma jiro inuu hoos u dhacayo, sababtoo ah de haddii dadku cabursan yihiin waa wixii Soomaaliya ay u burburtay. Cabursanaanta waa waxay waddamo fara badan adduunka u burbureen. Haddana saasay tahay, shaki kuma jiro in saxaafadda laftigeedana looga baahan yahay inay qawaaniinta iyo xeerarka kale caalamiga ah iyo kuwa waddaniga aba ay macnihii ogsoonaadaan kuna dhiiranaadaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna si hayaha xilka wasiirka Cabdirasaac Cumar Sheekh Adun ayaa sheegay in aysan dhici doonin wariyo dambe oo si sharci daraha loogu xiro gudaha Puntland. Haddana ay ku howlan yihiin kiisas badan oo la xiriira warbaahinta iyo dowladda sidii loo xalin lahaa. Aniga marka halkan imi waxaan idin ballanqaadayaa wariye aan si sharciya loo marin horena u sheegay oo askari qabsan karta ma jirto. Anigaas laga tagay booliska, ma dhici doonta mana dhacayso. Laakiin wariyaha dambiilaha ah oo itagis saxaafadda ku xadgudba, hab sharci ayaa loo marayaa, maxkamadda u yeeraysa wixidda u mutuysana waa maraya. Arrinta kaiska universal waan ku jiraa. Faysalna waa ka wada hadlay, dowladdana waa ka wada hadlay. Sida ugu fiican ee ugu macquulsan ayaan ilaahay idankiisna ku dhammayn doonaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa, yay noqon jaataa ragoon yay noqon, saxaafad baa la hadlaa. Mataqaana afkaaga wuxuu kusoo dhaca ku hadal, qof madaxweynaha iska cay, wasiir iska cay, waxaas wax soconaysa maaha. Taas kadib, guddoomiyaha warbaahinta Puntland ee MAB Faysal Khaliif Barre iyo guddoomiyaha daladan dowliga ahayn ee Bunsa Faysal Qaran ayaa daah furay maalinta warbaahinta caalamka. Shubeyr Xabiir Siciid, Kalsan TV.